wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Djibouti ayaa ka hadlay xadhiga badda hoosteeda maray fiber optica Ilyas Muuse Dawale ayaa qoraal ku soo baahiyay mareegtiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi cidna ma dhaawici karta xiriirka walaaltinimada Soomaaliland iyo Djibouti u dhexeeya sidoo kale waxa hadalkiisa sii raaciyay aynu wada dabaalano intii aan wada quusi lahayn xadhigan ayaa muran badan dhaliyay kaasoo si kala duwan ay u hadleen xisaabta mucaaradka ee Soomaaliland wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland ayaa sheegtay in dalkeeda uusan sharci ka haysan xadhigaas isla markaana ay dib u celisay waxa xusid mudan in xadhigani fiber optiga uu kooto ugu xiriyay shirkad maxalli ah oo laga leeyahay Soomaaliland waa maxamed badri maxamed maxamed Soomaali telefishinka caalamiga star hargeysa